بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعندا وضيال ميل كستو جوكتان هل كان وفقاري برودكشن وحنا قد عوانا يسان برايهنا بلشادة فيسبوك يوتيوب قضبادة ورركينا ماانتا وحا اقوا وين قدقة دورشوينكا قبلد وقوي سومالي لان او ماانتا مقدشو كود دورانا يسانا تراكا من نقونا يا بارلمانكا كو يتبناد يدالكا مدعوينا هجوب لان احمد مدوبي او شايقي ان روبلي او سنقبان كرين دورشادة دالكا sidoo kale Axmed Madobe wuxuu ka hadlay khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo shaaciyay in kursiga Cabdi Xaashi lagu la tartami doono xilli dhawaan liiska musharaxiinta Soomaaliland lagu shaaciyay in kaligiisa uu tartamayo hadaba maxaa cusub oo isbedelay warkeena ayaan idin kugu hayaa xog cusub oo laga helay sababta uu General Muhoozi u yimid magaalada Muqdisho isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa dalka iyo Puntland oo shaacisay inay magdhow ka bixinayso dilkii ilaalada madaxweynadeena u geysteen Maryan Axmed Maxamed qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahinaynaa wararkeena si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah subscribe saar YouTube keenna kadibna fura gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno waa maalin 4/29 bisha September 2022 hadaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto waan kaaga mahadcelinayaa aan ku bilaabo warkeena gudiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Soomaaliland ayaa shaaciyay liiska kama dambeysta ah ee musharaxiinta aqalka sare ku matalaya Soomaaliland musharaxiinta oo gaaraya 13 ayaa shalay jeediyay khudbadahooda la xiriira ololaha doorashada iyo waxqabadkooda waxaa maanta kala saaraya ergooyin la soo xulay oo haatan ku xareysan xirada afisiyooni musharaxiinta loo gudbiyay ra'iisul wasaare Roble oo markii hore ahaa 23 ayaa sida muuqata waxaa ka soo haray 13 musharax oo buuxiyay shuruudaha looga baahnaa musharaxiinta maanta tartamaya waxaa ka mid ah gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaa la tartamaya Saciid Umar Hussein kursiga labaad waxaa ku tartamaya Saalax Axmed Jaamac wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya waxaa la tartamaya Ibrahim Idle Suleiman kursiga saddexaad waxaa ku tartamaya Professor Maxamed Maxamuud Albari waxaa la tartamaya laba musharax oo kala ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Ismaan Cali sidoo kale kursiga afraad waxaa ku tartamaya Ismaan Abuukar Dube wasiirka warfaafinta waxaa la tartamaya Cabdikariim Maxamed Xasan kursiga shanaad waxaa ku tartamaya Leila Axmed Ismaaciil waxaa la tartamaya Maxamed Maxamuud Cabdi kursiga lixaad waxaa ku tartamaya laba musharax oo kala ah Bilaal Idris Cabdullaahi oo ay la tartamayso Seynab Axmed Boqore maanta ayaa la filayaa in doorashadaasi ay ka dhacdo teendada afisiyooni ee magaalada Muqdisho dhinaca kale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shaaciyay in wax ka beddel lagu sameeyay liiskii musharaxiinta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliland kadib markii ay ka timid cabashooyin dhowr ah Mahdi Guuleed ayaa sheegay in kursiga koobaad oo markii hore loo xiray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi hadda dib loo furay isla markaana uu kula tartami doono musharax kale musharax lala qorayo Cabdi Xaashi ayaa magaciisa lagu sheegay Saciid Umar Hussein midaasi oo ka dhigan in gudoomiyaha aqalka sare uu wajihi doono loolan cusub oo adag nasiib darro waxa markii hore weynay hal qof oo la tartamo kursiga koobaad ee gudoomiyaha sidaasna ku shaacinay hase yeeshee marka aanu la tashiyo sameeyney oo dhageysanay odayaashii dhaqanka ee kursiga koobaad waxaan soo xulnay Saciid Umar Hussein oo kula tartami doono kursigaasi gudoomiye Cabdi Xaashi ayuu yiri Mahdi Guuleed musharaxa cusub ee lala qorayo Cabdi Xaashi ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu liiska musharaxiinta Soomaaliland ee ay horay u soo saareen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi u gudbay gudiga doorashooyinka lama oga in arintan ay Mahdi Guuleed ka wada socdaan Cabdi Xaashi ayada oo walaac laga muujinayo inay abuurto khilaaf cusub oo curyaamiya doorashada kuraasta gobolada Waqooyi waa hagaag weli waxa daawanaysaan qayba hore ee wararkeena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ka hadlayay kulan uu magaalada Kismaayo kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku dhisan tahay qori isku dhiib doorasho in la qabtana ay muhiim u tahay jiritaanka dowladnimada dalka madaxweynaha Jubbaland ayaa yiri waxa dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan abuureyna kuna socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka mar walba inay doorashada sideeda ku dhacdo waxa nasiib dara ah in doorashadii 8 Febraayo 2017
in aan maanta marayno waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan xaaladda amnigu waxay ku taagan tahay farayar qatar kasta ayay galeysaa caqabad kasta ayaa ku imaaneysa ayuu yiri Ahmed Madob ayaa xusay in aanay dalka ka qabsoomi karin doorashada la filayo inta aanu raisul wasaaruhu u madax banaaneyn waajibaadkii loo igmaday sidoo kale madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madob ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka culus ee u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo raisul wasaaraha Roble wuxuu sheegay in mowqifka Jubaland uu cad yahay oo arrimaha doorashada ay uga daba fadhiyaan raisul wasaaraha Roble oo meel fagaare ah kula wareejiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in kiiska Ikraan sida cadaaladda loo waafajiyo ay tusaale u tahay shakhsiyadda raisul wasaaraha isagoo sheegay in wada saxan uu u maray markii uu u xil saaray inay baarto maxkamadda ciidamada Ahmed Madob ayaa raisul wasaaraha ka dalbaday in markii uu culays dareemo uu golaha wada tashiga qaran isugu yeero si wixii caqabad ah ay uga wada tashadaan Wali baahinta wararkeena ayaan ku guuda jirnaa si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah subscribe saar YouTube kana kadibna fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkan halkan soo dhigno Puntland ayaa sheegtay inay magdhow siin doonto qoyska gabadhii dhalinyarada ahayd ee ay habeen hore ciidamada Puntland ay ku toogteen magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa rasaaseeyay gaari ay la socotay Maryan Ahmed Maxamed xilli wadada uu marayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Taliya qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaan sare Maxamed Aadan Jaamac ayaa sheegay in ciidamada ay si aan ku talagal ahayn u dileen gabadhaasi kadib markii ay ka shakiyeen wadahi gaariga oo damcay inuu ka cararo ciidamadii amniga sugayay ninka gaariga waday ilaa hadda waxaan fahmi lahaanahay sababta uu ciidanka uga soo orday inuu sasay ama naxay ee in wax kale ay si ka noqdeen gaariga wadada ayuu taagnaa in laga dhaqaajiyo ayaa la rabay laakiin gaariga xaqii ciidamada buu ula soo orday ayuu yiri taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal sidoo kale gaashaan la saaray Maxamed Aadan Jaamac ayaa dhanka kale sheegay in Puntland ay qaaday mas'uuliyadda dilka gabadhaasi ayna bixin doonto wixii xuquuq ay yeeshaan qoyskeeda qaybihii ugu dambeeyay ee wararkeena ayaan soo gaarnay Howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay sababta ka dambeysa safarkii uu magaalada Muqdisho ku yimid taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda sareeya guud Muhoozi Kain Rugaba AMISOM ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada lugta ee Uganda oo ah wiil u dhalay madaxweynaha Uganda uu Soomaaliya u booqday si uu u qiimeeyo shaqada ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo inuu ku bogaadiyo hawsha ay hayaan ee taageerada nabadda Inta ay socotay booqashadiisa shaqo ee 5 maalmood ah, taliyaha ciidamada lugta ee Uganda wuxuu u tagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana la sheegay inuu kala hadlay hoos u dhigista khilaafka labada masuul iyo arrimaha amaanka. Sidoo kale taliyaha wuxuu la kulmay hoggaanka militaryga AMISOM wuxuuna booqday saldhigyo kala duwan oo hore u howlgala, halkaasi oo uu kula falgalay ciidamada Uganda ee jiida hore. Saldhigyada AMISOM ee uu taliyaha booqday wixii kala yihiin Carbiska, Eeljaale, Baraabe iyo Balidoogle halkaasi oo uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa xirfadda iyo xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin bulshooyinka maxalliga ah maadaama ay gudanayaan waajibaadkooda nabad ilaalineed wararka caalamka daan eegnana xiddiga Lionel Messi ayaa si qurux badan waxa uu goolkiisii ugu horeeyay ugu dhaliyay kooxda Paris Saint-Germain xilli ay kooxda Manchester City ku garaaceen ciyaar ka tirsanayd koobka Champions League. Messi oo kulankii afraad u dheelay kooxda PSG tan iyo markii uu isaga soo tagay kooxda Barcelona ayaa kubadda ka jiiday qadka dhexe iyadoo ay isku dhufsadeen ciyaaryahan Kylian Mbappe markaas oo golahay Ederson uu haleeli waayay dhinaca uu goolka ka celiyo sidaasna uu Messi si cajiib ah shabaqa kubadda u cugsiyay ciyaaryahankan ayaa goolka kaliya ee ilaa hadda uu u dhaliyay kooxda PSG waxa uu ku sii kordhiyay 627-kii gool ee uu horay ugu soo dhaliyay kooxda Barcelona Idrissa Gueye ayaa goolka koobaad u dhaliyay kooxda ka dhisan wadanka Faransiiska goolkaasi oo uu si qurux badan saddex xagalka uga dhaliyay qaybtii hore ee ciyaarta waa hagaag daawadayaal halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waad ku maasantiin daawashada ila socodka wararkeena inta ku kulmi doono
wararka soo socda nabadgelyo.